mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bariga Soomaaliland oo lagu magacaabo siyaasi Axmed Saleeban Cabdi ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi u diray fariin taasoo ku saabsan wareejinta gudoomiyimada xisbiga tirada dalka ayaa kulmiye taasoo uu sheegay in lagu wareejiyo beelo kale oo aan lagu wareejin beelihii hore u soo maamulayay xisbigaasi kulmiye waa sida uu hadalka u dhigay siyaasi Axmed Saleeban Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri marka waxa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ka fiirsado cidda gudoomiyonimada dambe uu ku wareejin doono waana inay noqdaan beelaha aan xukunka hore usoo qaban sida waxa weeye beesha koonaha oo kale ee harti reer ballaaran weeye weligood waddankan de madaxweynaha kama noqon madaxweynaha ku-xigeenna kama noqon xaq bay leeyihiin in gudoomiye xisbi ay helaan beelaha garxajiska oo kale ha xaq bay leeyihiin madaxweyne ma rabo noqon cabdiraxmaan tuur xoogaa waa la isku yar khiyaamayaa madaxweynuhu ugu horreeyaba laakiin madaxweynada aan dooranay ma ahayn gudoomiye isagoo ah ayaa waddanka la xoreeyey sidiibuna ku tagay isagoo gudoomiye marka waxa weeye dee waxa weeye beeshiisu dee xaq bay u leedahay inay waddanka maamusho oo waxyaalaha ay tabanayaan ay ku ilaayaan hadda rag baa jira suuqa yaacay oo waxa weeye cuqaasha ka hadalsiinaya inay dee u hadlaan si loo soo wareejiyo booska waxaan leeyahay nimanka oday dhaqameedyadu inay siyaasadda ku milmaan maaha afka siyaasiga iyo wuxuu doonayo inay ku hadlaan maaha waxa weeye xisbi baa jira shacab baa jira waa in loo daayaa xisbigu ciddii munaasab u ah ee meeshan qaban karta beeshii weliba munaasab u ah haddii maanta beelihii hore aynu ku celinno de waa burbur bere hore anigu waan saadaaliya waxaan wax laga yaabaa siilaanya hadduu tago kulmihii inuu tii udub oo kale uu ku dambeeyo marka runtii madaxweynaha waan uga digayaa in xisbigaas lagu soo tabacay uu burburiyo waana in uu eegaa dan khaas aanu eegina uu eegaa war Soomaaliland xisbigan yaa wadi kara geesta kale siyaasi Axmed Saleeban Cabdi oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa taasi oo aan ilaa hadda xal loo helin siyaasigani oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri sixir bararka dawo jiray ilaa dowladdii hore sixir bararkuna ama dowladda ha noqoto ama tii hore oo in badan bay dowladuhu isku dayaan in wax laga qabto laakiin dariiqii saxda ahaa ee wax looga qaban lahaa may marin waddan haddaanu wax soo saar lahayn dee inuu sixir barar ka cawdaba maaha ugu yaraan 70% ama 80% waa inaad soo saartaa 30% kalena dowladda aad kala timaada saasun baa sixir barar lagaga badbaadi karaa waddan 100% dabad ku tiirsan haddana sixir barar ka cabanayaa de runtii way adag tahay si looga badbaado haddii dadka aqoonta u leh wax ka yaqaana ee Soomaaliland ku kala baahsan dowladda ay isugu yeedho talo laga weydiiyo waa laga yaabaa in xal loo heli karo oo ay ugu horeyso in beeraleydeena la dardargeliyo kalsooni dowladdu ay siiso kalsoonidaasoo ah qofku waxa uu beerayo in dowladdu ay tahdo annaga ka iibsanayna ama tijaartii ka iibsan lahayd loo sameeyo si qofku uu helo han ah waxaagi iyagoo aan soo go'inba iibsan ay ku iibsan yihiin tusaale ahaan hadda qamandi baa inooga yimaada Mareykan dowladda Mareykan waxa ma beerto shacabka beera dowladdu way ka iibsataa markaasi adduunka ka sii iibisaa waxana caawimo u bixisaa marka ninka beeralayda isagoo aan mirihiiba baadin ayaa kaashkiisa uu diyaar yahay marka inagu waxay noo baahanahay kolletan bay inagu qaadanaysaa dheer waddan iska dan yara bay nahay laakiin in dadka lagu booriyo dowladdu 2 sano 3 sano oo kale ay qabsato
ay tiraahdo waxa la soo saaro tijaarta iyo dawladda iskaashanayaan dadka ay wax ka iibsadaan saddexdaas sano kadibna la yareeyo cuntada dibadda inooga imanaysa dadkeena la baro sida Itoobiya oo kale cuntada wadankeena ka soo baxda in la cuno taasun baa sixir barar ee lagaga badbaadi karaa Soomaaliland 3 milyan baa lagu qiyaasaa baa leeyahay 3 milyan baa lagu qiyaasaa waxa weeye 200 kun kaliya hadii dawladdu ay dardar geliso cuntada ay soo saaraan ma laasan karno waa dhoofin karnaa